lixda dhalinyaro ah oo hore uga qalin jabiyey jaamacadda culumta badda ee magaalada berbera ayaa maanta loo soo gebagabeeyey tababar muddo sannado u socday. Tababarkaasi oo lagu baranayay xirfadaha kalluumaysiga, tababarkani ayaa waxaa soo ogaasitay hay-adda Fair Fishing, waxaana maalgelinayay midowga yurub. Casharada tababarkani lagu qaadanayay waxaa bixinaysay jaamacadda culumta badda ee magaalada berbera. Hadallo ugu horreyntii munaasabaddaasi kasoo jeed gudoomiyaha jaamacadda culumta badda ee berbera, Professor Cabdi Qani, iyo macalin jaamac oo ka mid ahaa macalimiintii tababarkaasi bixinayay. Habka navigationka, seamanshipka, waxa la yidhaahdo net repairinka, practical repairinka, iyo safety at sea, intaasi waxa weeyaan waa tooliska badda lagu galo. Ardadaasi waxay wax ka baranaysay jaamacadda badda oo ay navigationka ka baranaysay, iyo halka xarunta kalluumaysiga berbera oo sida shabaga loo sameeyo, kalluunka loo process gareeyo quality-giisa, iyo badda oo ay u aadayeen practical training. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Fair Fishing, Mahad Faarax Aadan Yuusuf Cabdillaahi Guuleed oo ka tirsan hay-adda Fair Fishing, waxay si wada jir iyaguna u ballan qaadeen tababarada noocan iyo kale ah sii wadi doonaan. Haddii xooluhu iska soo yaraadayaan oo magaalada abaarihii ay soo noqnoqdayaan, inay noqdaan badda wixii xoolaha lagu bedeli lahaa mustaqbalka dhow, insha Allahu Tacaala. Waxaan halkan insha Allahu Tacaala aan doonayaa inaan halkan hoosta ka xariiqo hay-adda Fair Fishing. Runtii marxalad kala duwan bay soo martay. Hay-adda Fair Fishing waxay u taagan tahay sidii maxay ahayd ay Soomaaliland u noqon lahayd waddan fishing nation ah, oo runtii dhaqaalaha ka soo baxa kalluunku uu ka muuqdo miisaaniyadda waddanka qaranka uu ka muuqdo. Runtii insha Allahu Tacaala aan rajaynayna insha Allahu Tacaala labada arrimood ee xoogga saarnaysa horeba u sheegay, tababarka iyo magaraasa keydkii meel la dhigi lahaa, insha Allahu Tacaala hadda iyo mustaqbalka waxa shaqeynaya insha Allah inaga kacwaas xabsana, inaga madaxda waddanka iyo magaraasa barasabka iyo maayir ku xigeenka kana la fadhiya maantaba, inaga dhammaantood iskaashadana sidan u sameyn lahayn warshad kalluumaysato oo ay soo noqoto warshadii kalluumaysata ee Soomaaliland. Taasha insha Allahu Tacaala inaga xoogga saarna taasha rajaynaya insha Allah maliyeynta iyo sagootinta iyo soo dhaweynta. Anagu sagootin iyo soo dhaweyn labadaba waan isugu dareynaa ardayda, waayo mar waan sagootinaynaa anaga tababare inay ka farfishnaan, marna waan soo dhaweynaynaa oo fiilkii baanu ku jirnaa, haddana mar labaad baanu ku soo dhaweynaynaa wada shaqayn iyo maxaa la yiraahdaa laadxaadni, inaanu haddana geedigii halkii ka sii wadno oonu sii lama laabno. Halkan waxaynu maanta ku sagootinaynaa ama aynu ku hambalyaynaynaa lixdan arday oo ka qalin jabiyey barashada macluumaadka kalluunka si loola soo baxo, ay tahay shabagii iyo laynankii iyo waxyaabihii dhan. Kulli macallimiintu way joogto iyagaa sharixi doona. Waxaanu faraynaa macluumaadka la baray iyo aqoonta la baray waxaa la doonayaa inay uga faa'iideeyaan dalkooda iyo dadkooda. Shuruucaha lagu tababarayo dhalinyarada waxaa maalgeliyey sida halkaaba ka muuqata midowga Yurub oo soo mariyey Fair Fishing. Fair Fishingna waxay la kaashatay jaamacadda badda sidii mashruucaasi uu suurtagalo noqon lahaa. Marka qodobka madaxda dambe yar iyo uu sheegayaa dadkiina inu maalgelisay waa lacagta ay noo fududeysay hawsha inay maanta inoo qabsoonto qayb ka waa midowga Yurub haddii la yiraahdo. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, iskaashatooyinka kalluumaysiga, xogayaha fulinta dowladda hoose, maayir ku-xigeenka magaalada berbera, barasaabka gobolka saaxil oo iyaguna intii munaasibaddu socotay hadalla ka soo jeediyey, waxay si isku mid a u bogaadiyeen ardayda muddada sannadka a qaadanaya tababarkaasi. Mar qaranka faa'iido u tahay oo waxa weeyaan ama shacab ha qaateen ama dowladdu ha qaadato ama cid kale ha qaadatay waa faa'iido qaranka uu soo korodhay. Marka labaad iyagay faa'iido u tahay naftooda oo qof kasti maanta wuxuu garanayaa badda halkuu kaga hagaagayo isuu shaqaysanayo. Meeshana waxaan leeyahay nimankaasi waa niman aqoon loo idinku soo kordhay geeska ha darina oo ay soorina baritoola waa idin dhaafayaan ee idinkuna soo dhaweeya baan leeyahay. Shaqagelintii haddaa haysaan aadna daba soconaysaan annagiyo Fair Fishing baanu la shaqaynayna. Hay-adda ay imika inin tababarteena anigu waxaan idhaha waa hooyada kalluumaysatada, haddaan iyadu iman kalluumaysatadu halka may soo gaadheenba. Maalgelisay mashruucan Fair Fishing oo hirgelisay waxa kaloon runtii halkan ugana ducaynana aad loo ammaanaynaa howlwadeennada iyo madaxda iyo macalimiinta in akaademiyada kalluumaysiga iyo badda ee magaalada berbera oo runtii u dhabar adeegay hawshan iyo howlo badan oo kale aan isla ognahayba. Hambalyo marka hore ardayda marka xiga waxaa loo baahan yahay idinkoo ka faa'iideynaya
aqoontii iyo waanadii macallimiinta in xoolahan badda in uga soo saartaan. Waxaan balyeynaynaa fair fishing oo iyaduna ah tan fulisay inaad barataan maanta aqoontan oo ay maalgelinteedana lahayd eeyudu sida hortayba laga dhawaajiyey. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa mashruucii hore saas ku fulay, laakiin waxaanu jecel lahay eeyu dadkii la tababaray tababar un inaanay talada ku daynin inay ka kordhiyaano dadkan tababaray wixii ay ku howlgeli lahaayeenna ay noo raaciyaan. Horta gabagabadii waxaa shahaado la guddoonsiiyey lixda kaasi dhalinyaro ah iyo weliba macallimiintii tababarkaasi bixinayay. Mubaarak Nirig, Star TV, Berbera.